ولا ليال وحواجبين قوائنا إن أوغانو إن الله سبحانه وتعالى ويهي مد إن إيغا يا إن قولنا حساب تمدونا وحينو قعمهن كش قيصنوه يلوغهن خيراد أما هوينادو qofku intuu adduunyada joogo wixii dunuub uu galay haduu ka toobad keeno oo camal wanaagsan uu sameeyo waxaa laga yaabaa inuu ka mid noqdo kuwa hanuunay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka toobad aqbalay wuxuu nabigu inooga waramay sallallahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka inuu badan doono dilku oo qofka lagu dili doono waxaan qiimo lahayn ama aan qadar lahayn wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xilli in la gaadhi doono aanu ka wax dilay garanayn wuxuu wax ku dilay kala dilayna aanu garanayn waxa lagu dilay wa min calaamaati qurbi qiyaami saaca calaamaadka tusinaya inay qiyaamadii soo dhowaatay ayuu arrinkaasi ka mid yahay waxaa ku soo saaray saxiixiisa imaam muslim min xadiidi abi hurayra radia allahu canh inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam waladii nafsii biyadih layaatiyanna cala annaasi zamaanun laa yadri alqaatilu fi ayi shayin qatal walaa yadri almaqtuulu fi ayi shayin qutil ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee dadka waxaa soo mari doona zaman iyo xilli aanuu garan dooninka wax dilay wuxuu wax ku dilay sababtu wax u dilayba haddii la weydiiyo aanu garan doonin kala dilayna aanu garan doonin sababta lagu dilay iyo wuxuu mutaystay ee naftiisa uu ku waayay sidaa daraaddeed nusuusta shareecadu waxay aad iyo aad uga warantay aad iyo aadna ay ugu fara badan tahay kadigidda laga digaayo in lagu dhaco dadka muslimiinta ag sharaftooda dhiiggooda iyo nafahooda iyo maalkooda iyo caqligoodaba in loo ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin wuxuu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam dhiiggu iyo in dhiigga qofka muslimka ah la daadiyo ama ruuxu dhiig xaqdaraaba inuu daadiyo inuu yahay shayga u horeeya ee marka qiyaamaha allah la hor joojiyo laga xisaabinayo intaa wax kaleba la weydiin wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam kama fi saxiixi albukhaari wa muslim min xadiidi cabdillahi bn mascuud radia allahu canh awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi ddimaa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam shayga u horeeya ee qiyaamaha laga xisaabinayo ee laga garnaqaya waa dhiigga baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo dhiigagii xaqdarada lagu daadiyey ee ku daatay dulmiga ee aan markaa in la daadiyo aanay shareecada ku bannaanayn shayga u horeeya qiyaamaha layska xisaabinayo ee laysweydiinayo weeyaan baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sidaa daraaddeed walaalayaal qof muslima dilkiisu ma sahlana xaqdarro marka lagu dilana waa ay ka sii adag tahay xaaladii oo dembigu waa uu ka culus yahay ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay waman yaqtul mu'mina mutacammida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacna wa acadda lahu cadaaban cadiima qofka qof mu'mina dila isagoo u bareedhaya qof mu'mina dila ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala abaalgudkiisu waa jahannamo xaalo uu ku waaraayo jahannamo in lagu waariyo ayaa abaal u ah iyo abaalgud ilaahayna waa u cadhoonaya waana nacdalayaa cadaab kulul oo weynna ilaahay waa u diyaariyey bal hadda afar arrimood ay weeyaan marka koowaad abaalmarintiisu waa jahannamo ilaahay baa u cadhoonaya uu nacdalayaa cadaab weynna ilaahay subxaana wa tacaala waa u diyaar garay waa arrin culus weeye wuxuu nabigu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam adduunyadan aynu joognaa inay zuusho oo laba waayaba
إلهي أكتيسا إني فضود هاي إني الدنيا اللوايا أو أي كف فضود هاي قوم مسلمين لديلو قوم مسلم أو الدنيا كور كذا حق در الله جود يلو وح كف فضود إلهي إنه الدنيا بهلاقة جبيجة ده سبحانه وتعالى وحنا بيقول صلى الله عليه وسلم كما في سورة الترمذي من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل مسلم الدنيا دو إني زوشه أي إله يكتي صفد كفدد إن قف مسلم الذي له أو حوي حق در الله قدله سيدا درادت وحيا لها جندا لقوا يا وحكم إذا قف كينو ديق مسلم فرها لقلو ديق مسلم كي قف كو فرها لقلا إساق يا جندا قليد ديدا ووكلت هذا وحا النبي قلت المامي صلى الله عليه وسلم كما في حديث جندب ابن جنادة في معجم الطبراني من استطاع ألا يحول ألا يحولن بينه وبين الجنة ملء كف من دم من دم يهريقه كأنما يذبح دجاجة كلما تقدم لباب من أبواب الجنة حال بينه وبينه والنبي يقول عليه الصلاة والسلام ورقفك كري كريا إن أن شنّد أكور استاجن سعد مجي أديك ودادي سيدي وحبت يا جد الجورعي أو كلا أيو كدي جاي نكي كريا إنه ديك مسلم أما ديك حق درا أنو كدة دينو سمي بني بقولي يان على علم جد أو ديك الحق درا كدة دين سيه أديك يا شنادا يدي كرتيري مركز تو الباب الباب هذا شنادا كم هذا حق هذا ورد قاقو قفكو وحارس تاجي ديك ودادي حقو مالي ذاك تشوك بالاورانيا الدنيا دنوا ايامو رانديسن كير راسمالك رسمي نوا اخرو هل كان لغا سو نكوني نوا اخرو هل كان عدي سوغو غورمني نوا اخرو هل كان تي في فيديو يلا اسكغا دوبين وا اخرو هل قفل بحسابتي سفرت لغا ساريا وا اخرو الدنيا دو ايامو واينو قفكو اسلاليا وادونك انتو جوغو الهي حقي سو ونقدا حديقا لا قبصدا wixii ilaahay ka fogeynayna oo iska ilaaliya abka dahab balaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada